شرعي إسقاطينتا ديسمبر لما كنا تدور شرعي حدودها يوم سنرامينتا لما كن ثمانية ستين أساقنا إنه مارت قراش عبي وكذبه هي وطن الويدية قدرنا قدسة يا حيران يوم الأميال أمام حيران ساليو يا حيران الأميال إنه مارت شرعي قدرنا قدسة ويقولوا بقى سنة كواس نوعي كلي قدرنا وشي قدرتا وقت يصير ولا ولا حسبية لا سياسة أصله واقع ديار أبراهيم يبدي وانجيل حسبية لا political party registration and regulation ما ركتي وده كاس واقع هناك أوديتا يوم مارينتا صندوق يوم أنا ديار أنا وقت كاو برا ماركسا أي كجرا مركز الأسام ما ركتي وحبيني تودا كلها بوكا كم كيسدين هرنامياشنا واسيدا سوكله أما ما رتبت كما عندنا وحيليهم هرناميو شروع الحرية إليهم حسبيان السياسة دايما بسم الله الرحمن الرحيم. جميع برلمانك Somaliyeed iyo guddiga doorashooyinka. Assalaamu calaykum iyo dhammaan miidiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa guddoonka baarlamaanka hawsha uu qabtay ee guddigaan ugu yeedhay si aan uga ogaano meesha ay marayaan diyaargarowga doorashooyinka. sidoo kalena guddigu warbixinta uu noo jeediyey waa ku ammaanaya. intaas kadib way fiican tahay runtii inaynu lahaano qorshe iyo ku talagal in doorasho madax bannaan oo qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacdo waa wax fiican wey. laakiin anigu ku dowliye waxaan isleeyahay laba dhinac haddaa ka fiiriyo doorashadaasi waxay u baahan tahay diyaargarow iyo wakti ka ballaaran sida hadda guddigu u fikirayo. labada dhinac midka markaan fiiriyo sida hadda aynu ku soo shaqaynaynay dhowr iyo 10 sane dowladaha ku-meelgaarka iyo 2 sane hadda dowladda rasmiga ay jirtay wax 4.5 ladhaha lagu shaqaynayo. dalkana dhibaatooyinkii iyo burburkii dhacay kama soo kaban. wixii jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray lama heshiin oo lama heshiin. guddigu hadda wuxuu ka dhigay kuma soo qaadin meel qura in dalka la mideeyo oo si ay guddi doorasho qaran u noqdaan ayay ka maqan tahay meelna kuma soo qaadin. waxaa moodaa inay ilaa gaalkacyo doorasho u qabanayaan meelaha naaxama iyo baydhabo meelaha ayaa moodaa. anigu waxaan leeyahay horta marka horeba doorasho markii wadahadalkeeda la bilaabo dadka dareen bay geysaa siyaasiyiinta. 4 sano iyo waqtigii ka horreeyay 4 sano Kamala Harris markii lagu daray mid walba 2 sano ka badan bay dowladnimada Soomaaliya ka qaadatay doorasho in la shaqeeyo. waxaan isleeyahay dalkan 4 sano in la yidhaahdo 4 sano doorasho ka dhacdo dalku ma jirtaan anigu qabo. ninkastoo qodob dastuuri qabo laakiin dastuurku wuxuu shaqeeyaa danta dalka iyo dalka ayuu u shaqeeya. dalka wuxuu rabo u shaqeeya. yaan hay'adaha dowladda lagu khalkhalgelinin inay shaqo qabsadaan oo markiiba doorasho looga dhigi program. dowladda anigu ku jiray 2 sano ugu dambeeyey wax shaqo ah oo aan doorasho ahayn 80% may qaban. mana qaadi karo dalka. dhaqaale ahaan ma qaadi karo, amni ahaan ma qaadi karo, sidaas ahaan ma qaadi karo. arrintaa waxaa qaba baarlamaanka golayaasha qaranku inay dib uga fikiraan ayaan qabaa oo wakti ku filan oo shaqo dowladeedna la qabto doorasho la qabto in la sameeyo oo aan markiiba doorasho loo gudbo. qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliya wixii la dhihi jiray 2 gobol baa ku midoobay. gobolka midii wuu maqan yahay. maskaxda madaxda haddana ugama jeedo ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ugama jeedo. doorashay ka hadlayaan
baarlamaanka tobnaad madaxweynaha iyo xukuumadda waajibaadkooda koowaad waa inuu noqdo inay ka midho dhaliyaan wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya. ilaa hadda cid u dhaqaaqday uma jiro. guddoonka iyo guddiga waxaa weydiinaya guddoomiye guddi doorasho ma waxaad u diyaarsan tahay inaad dhinacii koonfureed doorasho ka qabato bes ma u diyaarsan tahay? madaxa gudoomiye waxaan leeyahay dalkani wakti buu u baahan yahay, dib u heshiisiin buu u baahan yahay, midnimadii in la raadi buu u baahan yahay, xukunka si fiican looma qaybsanayo koonfureed baa ku fadhiyay la qaybsan u baahan yahay. dalkan wadahadal ha la geliyo yaa xaqiiqda la iska igatiba maaha. warbixinta guddiga dib u heshiisiinta oo golaha shacabka oo hadda shaqadiisa ku jira ayaa qodobka xildhibaanka ka hadlay geeli doonaan waxaan ku geeriyoonaya arrintaasi bidayta ay kala socdaan xagga guddiga maaha keliya waqooyinkiima waxaa jira arrimo badan oo u baahan in maaragtaa heshiis laga gaaro oo ay ka mid tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ka mid ah wadahadalka Puntland iyo Galmudug, waxaa ka mid ah kulligooda qorshaha guddiga dib u heshiisiinta ku daba jiraan markii guddida waddankeena ay kordhinayaan aad iyo aad usugu mahadsay meelaha uu tilmaamay in midnimada dalka imarka arrintaasi technica xildhibaan professor Talha بسم الله الرحمن الرحيم. مدربوني خيرين ومنسكي مدرياشا كلها شعبك كمان نرودنا لأيوب هذا الصحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدربوني سيدي ركيكو ريم ومركو رئيس ومقادرينا أو شفيعان كوديغا دورشوين كيانوتي أي صوت أبتين يودلالك waxaan jecelahay weliba in hawshooda sidaasi ay ugu madax banaanaadaan loona daayo ee aysan noqonin markii fakaana qaab hooseyn ay timaada ila indheelaawo oo haddeen umad kale aan aragno guddiga waxaan rabaa dhowr su-aal inaan weydiiyo waxa ooga qorshaysan su-aalahaas oo ay dhacayaan sida tan ilaa iyo hadda ma jirto dhigis guud ahaan dadka ay ka dhacday ama laga hirgeliyey ee suurtagal ka dhigi karta in si nabadgeliyo doorasho dalka uga dhacda oo hal qof iyo hal cod marka iyadoo 69kii aan wada hubaysnayn dalka ayaa la isu xoog sheegtay hubkana sidaan aanan loo kala haysanin maanto ay dad suuyagu aasan yihiin waxaa idinkaga qorshaysan dadka masaakiinta ah ma heli karaan xorriyad ayaga ninka rabaan ay ku doortaan iyo aan hubaysnayn labo ma jirto ilaa iyo hadda maamul rasmi ahaan magaca dowladeed gobollada qaarkood uga shaqeeya ama uga hirgelay oo ay isu diyaarin karaan doorasho iyo wax la mid ah gobolladaas oo ay ka mid yihiin gobolka matalan shabeellaha hoose shabeellaha dhexe iyo gobollo kale iyo degmooyinkooda oo aan ognahay dowladdu wax shaqo ay kula hirgelisan jiray iyaduna dalka ay u dheer tahay inuusan loo midaysnayn sida walaalkayga maaraya uu sheegay oo ay maqan yihiin xubno waaweyn oo haddii aan iska cafilayna la sheegayo oo loo baahan yahay in iska qeeqa iyadana la caddeeyo oo hawshay oran doonaan saddex ilaa iyada ma aragno miisaaniyad qorshaysan
oo la soo bandhigay oo isu dheelitiran oo loo qoondeeyey hanaanka loo qabanayo doorashooyinka taasina iyadana waxaan rabnaa bal wixii ayaga ay ilaa iyo hadda ama ay rajaynayaan cidda maaragtay ee laysku halayn karo dhaqaalaha doorashooyinkaasi inay bixiso maxaa yeelay tii hadda anaga 5,000 ayaa filaha naloo geliyey tidii lagu yimid qaarna 30,000 hadhow intaasna wixii la dhihi doonatana ma naqaano marka ninkii xoola qabo in la dooran doono in kale ayna allah yaha afar ilaa iyo hadda ma jiro tirakoob sax ah oo lagu salaysiin karo kuraasta la qaybinayo ee deegaan doorashooyinka gobollada iyo degmooyinka ma waxaa la doonayaa in la tixraaco ti 60kii oo aan ogeysay ku dhisnayd oo ilaahay og yahay xamar oo laba kursi lahayd baydhabo laba kursi lahayd beledweyne oo laba kursi lahayd buuladurdoo 5 lahayd guud halka oo 506 lahayd gaalkacyo iyo garow oo laba lahaayeen jariiwan oo 5 lahayd hargeysa iyo burco laba iyo hal lahaayeen walaweyn oo hal lahayd meelo qaarkood loogu sii maaragtay roonaaday meelaha qaarkoodana kuraastooda sidii loo maamulay ee dadka degan iyo kuraasta aan iska warqabin matiyaa la rabaa in looga dhigo mid la tix raacaya ayadoo aan population loo eegin ee xilligaasi qaabkii loo raacay lognahay mise tii hadda maamul goboleedyada ee doorashooyinka dadbain waan ognahay gobollada qaarkood oo dad ayagoo majority ku ah xataa minority nin waxay ku qaataan oo guuri waayey ee ninkii xoog loo waxaa wada gooso oo waxaa ka duwan 4/5 iyagana maamul goboleedyadooda loogu soo dhisay kuraastii ayay maqnaayeen dadkii tirada ku badnaana ay waayeen daran deegaanka shaqada ku lahayn intii la doona ay heleen awood qaybsiga hoggaanka sare ayay ku fadhiisteen 5 waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxay ka dherigsan yihiin in doorashooyinka waxa aan soo qaadanayo dhan wax lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo la tixraaci karo inaysan jirin maxaa yeelay diintu waxay ku dhisnaayeen la joojiyaa bannaan la jiifiyaa bannaan marka walaashayda xaliima iyo tiimkeeda ma laga yaabaa tan soo socoto iyadana inay noqoto la jabruuriyaa bannaan wasalaamu calaykum looga baqaanay golaha shacabka ka jiro marka ka fiican loo soo akhriyo waxaan soo jeedinahaa arrintan maadaama wixii maanta soo weydahay in maaragta doon oo ajendaa golaha aan u geeyo ajendaha la soo geeyey sida loo maamuli lahaa iyo doodaha saan maareen lahay markaa ma aha mid maalin iyo 2 iyo 3 ku dhamaanaysa maaha waxay noqonaysaa mid sidoo kale oo isdheeraad xildhibaano sharta leh iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashada dhammaantiin waa islaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee guddiga iyo warbixinta fiican ay nala wadaageen golaha shacabka aad baa uga mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan doorashada su-aashaan oo keliya waxay tahay presentationkii waxaan ka arkayay in nidaamka xisbiyada aad doorateen uu ahaa nidaamka proportional representation sida maaragtay kolley xisbiyada markay isdiiwaangelin doonto sida la socotay marka baarlamaanka la dooranayo adduunka 2 system ayaa lagu doortaa mid waxaa weeye majority system midna waxaa weeye proportional representationkaas oo mataqaana xisbiyada ku registareeyo su-aashu waxay tahay Soomaaliya ognahay xaaladeeda meeshay tahay threshold leedahay threshold ismaan baa maaqan haddii xisbigan yarar faraha badan hadday kulmaan awoodooda ayaa abisgareynayaan marka ma jirtaa leedahay
threshold ma leedihiin aad ku caddalaysiin sida faraha magac oo isdiiwaangelintooda 5% 10% macnaha ma leedihiin meel xadidan oo aad ugu talagasheen in haddii xisbiga uu intaas keeni waayo aad halkaas kentiin waa mahadsantihin thresholdkiina weydiina Soomaali ma aqaan threshold wax lagu wado waa mahadsantihin
ummad qabiilka isku ixtiraama oo isku qadariya oo wax isku siiya oo qofku si sharaf leh looga soo doorto degaan aan isagu markaa qabiil ahaan ka soo jeedin arrintaa waa la soo celin karaa yaan lagu marmarsiiyoonin 4.5 kabaad inuu inoo noqdo oo ay ummadda ku hor istaagno in doorasho xaq iyo xalaala la helo oo weliba si dhaqsa ah loo helo mudane guddoomiye anigu waxaan qabaa guddiga doorashooyinka qaranka soo jeedimaha ay soo jeediyeen inaynu wax ka qaban karno fara badan taageerada ayna weydiisteen ee ah mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid farsamo laga garab istaago golaha shacabku uu guddigu noqdo in Soomaaliya ay mar labaad isku taagto cagiheeda oo ku dhisan dimuqraadiyad ka duuleysa mabaadi'da asaasiga ah ee waafaqsan diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ku dhisan waxa ay gaaladu ugu yeedhaan egalitarian waxa waa dhaqan xor ah oo madax bannaanba qof kasta oo Soomaalida wax ka qoray waxa uu dhaafimayo Soomaalidu inay dhaqan leedahay xor ah oo madax bannaan waxaan qabaa in fursadda doorashadu inoo tahay fursad aynu mar labaad dunida aynu ku noolahay aynu ugu muujin karno waxaa hore laynooga qoray inay sax yihiin ee aynaan ahayn keliya ummad luqadda ay fahmaan ay qabiil waa ka baxay mar labaadna waxaan ogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo ay gabar madax ka tahay waxay muujinaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka karti iyo karaamo badan yihiin ragga Soomaaliyeed meeshii kastoo inuu dhibno waxbaa ka hagaagay warbixinihii maanta laynoo keenay waxay tilmaan u tahay in ay waajib nagu tahay inaynu gabdhaheena isgarab taagno si ay dowladnimada qayb muhiim ugu qaataan waa wanaagsan laakiin waxaa la caadaystay oo baarlamaanka federaalka dhexdiisa laga caadaystay wax loo oo sheegay Soomaaliland ma aha waxay uga maqan baarlamaanka talaya go'aan ka gaadhaan haddii kale magaceeda loo daayo ama kan dadka casmiga Soomaaliland ma lagu dhigaayo barteega loo gooyo bismillahirrahmanirrahiim gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh guddiga doorashooyinka ee madax bannaan dhammaantiin saxaafadda waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa marka hore inaan horta u mahadnaqo xildhibaan Cabdifatax oo qiray inay gabar hoggaan noqon karto ee cadda ay dhex fadhiso hadda kuwaydoona joogo badanaa inaan hoggaanisko mahadsan markaan guda galo waxaa jira guddiga deegaan doorashooyin fara badan waa la wada hadlay meelo badan laga hadlay laakiin deegaan doorashooyin fara badan oo waxaa jira aanan amnigooda sugnayn waqtiga xaaladka makala hadasheen xukuumadda iyo wasaaradda amniga deegaan doorashooyinkaas waa deegaan doorashooyinka ugu waaweyn sidii loo xalin lahaa xasiloonida loogu soo gudbi lahaa haddaa fiirsi seetooyinka xuduudaha siday u kala xisaabsan yihiin waxaa loo noqonaa maadaama meelaha qaarkood uu amnigiisu sugnayn meesha seetooyinkii ay wadi jireen 1960 waxaa jira oo dhici doona waxaan rabaa in la ogaado intaan la gaarin 2020 doorashooyinka dhici doona maamul goboleedyada ma idinku jirtaa qorshihiina inaad ka qayb qaadataan deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada because way isku weydaaan marka hore waa in lasoo doortaa district commissioner kabacdi state levelka iyo maaragtadina loo soo gudbo federaal siday isugu xiran yihiin arrintaas tan labaad waxaan rabinaa weydiiyo oo guddiga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadaha waxaan rabnaa inaan ka xaqiijino xisbiyada haddii ay isdiiwaangeliyaan walow sharcigiisii la ansixiyey xaggee kaga jirtaa qodadii haweenka haddii uu guddoomiye xisbiga ka noqdo waxaan rabnaa gabadha guddoomiye ku-xigeen ka noqoto haddii kale guddoomiye intaan la qabanin xisbigaasi waxaa laga dhawaajiyey oo ku jiray qodobka shanaad jawaabtiina shaqaalaha meesha ka shaqeyn doola iyo sida u kala qaybsan yahay iyo in tababaro loo furaayo shaqaalaha joogta ay idin noqonayaan sida adduunka waxaad isticmaali doontaa shaqaalaha dowladda ardada jaamacadaha iyo dadka volunteeriga xagee ka heli doontaa
iyo xukuumadda annaga lafta baarlamaankeena waxaa la qabar u ahaanaa aan noqona gabdhihii ay ku doodi lahaayeen guddiga si ay u helaan dhaqaalo ku filan siyaasad ka garab istaagno shaqo hufanna ay noo warqabtaan si uu dalkeen ugu gudbo waxaa la mooday xal aan ahayn xaq ee ah 4.5 runtii dad badan ay ku xaqiran yihiin dad badan oo waddanka wuxuu qaban lahaana ay 4.5kaas uu reebayo runtii waliba ku awood badan uu soo qabanayo inaan la garab istaagno waddankeena aan ka kala bixino 4.5 waa mahadsantihiin aniga su-aal maaha waa fikri guud oo mawduuca ku saabsan guddigu wuxuu sheegay qorshihiisa ka sokow in dalal badan oo ina ka liitay lagu taabayay doorasho hal qof iyo coda lagu taabayay dadkan baarlamaanka xubnihii soo galay oo maanta waqti 20 sano ku jiray beeshii bay ku dhow yihiin inaynu gaarno in muxuu ahaa inagoo caqabadaha iyo horya aan firinay in la gaaro in doorasho dimuqraadiya oo qofka wanaagsan uu ku soo baxo waddanka axsaab buu noqonayaa haddii ilaahay dalkeeda leeyahay muxuu ahaa soomaalidu waxay tiraahdaa dilibay uu dhuntiyaa markasta waxaa loo dhuntinayo oo rabo in la gaaro waxa weeye doorasho hal qof iyo cod marka guddigu waa mahadsan yahay uu soo sheegay muxuu ahaa qorshihiisa runtiina baarlamaanka waxaa loo gudboon inuu hawsha ka qayb qaato oo si loo gaaro masaalix laga filayo weeye marka sharaf bay noo tahay haddii waqtigaan aynu joogno aynu ka gudubno oo inagu wax ka gaarsiino intii guddigaa laga hawlgalo doorasho hal qof iyo cod marka waxyaabo shishe iyo sanado hore iyo waxbayaan la soo qabsan dabcan baarlamaanka iyo tiradiisu iyo intuu noqonayo waxay ku imaanaysaa markii la sameeyo muxuu ahaa tira koob oo la helo tirada codaynaysa caqabadaha lama aadmin dowladdu qorshay samaysatay iyada fulin baa looga baahanyahay waa muxuu ahaa anigu caqabada keliya ay muuqata marka anigu waxaan qabaa ka tala ahaan inaynaan dogdoloolo u yeelin hawshaas in aynu xaqiijino oo guddigu xaqiijiyo oo baarlamaanku la xaqiijiyo oo xukuumadda xaqiijiso oo la gaaro muxuu ahaa meesha dantu tahay ma fiicna in 20 sano ama 30 sano meeshii dantu ahayd laga sokeeyo sirfin loogu taabayo waa mahadsantii intaas markaan kala soo tashan doonaa doorashooyinka waqti ku filan arrinka oo dood wanaagsan oo caafimaad qabta laga daawo kutub dhan baa naloo qeybiya waxaa weeye waa in lasoo akriyaa oo lasoo taxliilaa oo qof walbaba uu doodba isku soo diyaariyaa macquul maaha inta oo 5 saac laydin qaybiyo in 5 saac iyo bardood layda ka geliyo wax aad yacni uga habboon ma aha xogtu waa badan tahay waa wax oo yacni cilmi ah oo waqti badan ay maaragtay guddigu ay soo geliyeen marka guddigaan siinayaa 2 kelmadood oo jawaab guud ah laakiin usbuuca soo socda ugu yaraan 2 maalmood inaan arrintaas ka doonno ayaa maaragtay ayaanu qorsheynaynaa waqtiga ay noqonaysana berrinta iyo guddiga joogtada ayaanu ka soo doodi doonaa anagoo guddigana kala tashanayna waqtigooda sababtoo ah inay nala joogaan oo doodaas idinkuna aad ballan qaadaan haddii inaad aada usoo akrisaan oo aad isku soo diyaarisaan baan u baahan nahay guddigaan siinayaa 2 kelmadood oo guud wixii intii hadda la sheegay wixii uga baxay inay sheegaan fursadna noo siiseen in aan idiin soo bandhigno howlaha runtii adag oo na horyaalo kulligeed guddiga keliya ma horyaalaan waxaan sida guddoomiyaha sheegay waxaan aad u jecelnahay inaad dokumentiga intaad soo akrisiin wax allaala wixii su-aalaha iyo kuwa haddana weydiisan iyo kuwa dhimanba si fiican inaan noogu soo diyaargarowdin annaguna aan idiin soo diyaargarowno halkaas idiin soo fadhiisano oo wax kasta aan isla meel dhigno haddii aan si kooban u taabto ishuyaasha ugu muhiimsan oo hadda lasoo jeedin waxaa ugu muhiimsan arrinta somalilan annagu markaan ka hadlaynin somalilan ama puntland ama koonfur ama southka ma aanan hadlaynin dokumentigaas aan soo diyaarinay doorashada aan ka hadlayno waddanka soomaaliyeed oo dhan qof kasta oo soomaali ah ay khusaysaa laakiin somalilan keligeed
meel ma aanan istaajin koonfurna keligood meel ma aanan istaajin waxaan ka hadlaynaa arrimaha soomaaliya ka hadlaynaa teeda kale waxaa ogaatiin arrimahaas gudoomiyihii hore wuxuu sheegay arrimaha soomaaliya iyo soomaalidii kaleeto wadahadallo soomaalida federaal wadahadallaa u socda wadahadalladii hala socodsiin shaqaduna waa la kala leeyahay qolaba meelay leedahay shaqa aas qoran lahayn madaxa kuma garaaci karto anagu madaxa kuma garaaci karno shaqa aanaa lahayn shaqadeeda waxa waaye inaan dalkan doorasho ku qabano u maamulno u hirgelino anagu shaqadeena waa intaasi shaqada kaleetana hay-ada kalaa kalale hay-adaa jira siyaasiyiinaa jirta hogaamiyaalaa jira ayaguna waa inay on time ku qabtaan markay waxaa soo qabtaan si aan u hirgelino doorashadii laakiin haddaan iska wada fadhino oon iraa waxaasoo la qabo waxba ma suuroobayo micnaheedu waxaa waaye gabahalkaas fadhida intaa u tagay inaa iraa hadda ilma dhal inay ilma dhasho waxaa ka horeeya dariiqi la soo maro dariiq processka loo soo maro inaa cudxudasha dhacdo dhibaasho inay dhacdo wada sheekeen inay dhacdo markaas kadib ay imaanay si ay ku dhacdo marka qof kasta qaybtiisa ha soo sameeyo markaasna aan doorashadii wada qabsano somaliland anaga guubay noo tahay buuggeena su-aalaha aan uga jawaabayna haddaa aragteen isteediyada markaan ka hadlayno waxaa ugu horeysa somaliland waa qoranta waa noogu dhigan tahay kama aanaan tegin faadumo waa noo qoran tahay waana ka hadalnay muhiimadeeda gaarka aan siinay waana dhul soomaaliyeed waxaan ka hadlaynaa soomaaliya iyo qof kasta midda nabadgelyada haddaan soo qaadano dowladda halkaan warbixinta ugu sheegay gudoomiye ku-xigeenka dowladda waa kala kulanay istaraatiijiyadoodaan aragnay waxayna noo qaban qaadeen wasiirka amniga muddo 2 sano gudaheed ah goobaha warbixinta inay nabad ahaan doonto haddii ilaahira waa inaan ka wada shaqeynaa marka hadda aan bilaabnay hay-adaha education ay ka wada shaqeeyaan sida gudoomiyaha sheegay adinkana isi soo diyaareen anigana aan isi soo diyaarin goobta fagaaraan isugu imaana haddii alla mahadsan waxaa weeye laanta fulinta ay ka madax banaan yihiin golaha shacabka kama madax banaana sababta oo ah annagay noo jawaabaan annagaana la xisaabtana annagaana laga rabo inaan ilaalino madax banaanidooda waxaa weeye ilaalintaas waxaa ka mid ah golaha shacabkaa dejiya miisaaniyadda guddigu waa hadleen waxay yidhaahdeen diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed iyo shaqo badan oo lahayd waa laga dhegaysan waayay dadkii miisaaniyadda guddiga miisaaniyadda iyo maaliyaddu arrinkaas waa maqlayeen markii arrinkaa laga hadlayay shaqada una abbaaran ka qabsadaan usbuuca soo socdana dood fiican oo caafimaad qabta oo serious ah in laysku soo diyaariyo ayaan maaragtay ayaan soo qorshayn doonaa waqtigeeda waana soo kordhayn doonaa aad iyo aad baa umahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shukran lakum Ada coisa ali.